smillaahiraxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dawaada masubeer samantu hadagu cusubtaay sabkribe gambaleelkana furo asaabay soo dhawaada maanta waa noo wadaa barnaamij ku saabsan inhaalla r oodawaada waxbadan kafaad oonaaabtd qaaliga maanta xaa noo wadaa barnaamijkeni sidaan horngu sheegay kusaabsana dhiciska hadda ka hor waa soo geliya cajalaad ka hadleyso insha allah kheyr waxyaabaha qaar youtube-ka ma ogola in lasoo dhigo sidaas darteeda waa soo geliya cajal kale oo ka hadlaisla barnaamijkan oo kale laakiin waa laga saara sidaas darteeda haddana waxaan soo qaatay mowduuc kale oo ku saabsan isla dhiciska insha allah waxaan rajeynaa inaad ka faaideysa doontaan dwinta badan dheciska waxaa keena waxay tahay in hooyada uurka leh naqata qof aan inta badan aan is dhowrin inkastoo ilma kastoo qoran inay banaanka usoo baxaan aan la celi karin laakiin marwalba waxaa loo baahanya inaad dadaasho hooyooyinka qaarkood waxay sameeyaan ayagoo uur leh ay ogyihiin okay, waxay cunayaan daawooyin daawooyinka qaarkood waxaa jiro ilmaha soorida sida daawada malaariyada loo cuno sida daawada lafa xanuunka daawooyinkaasoo kale ama kiniyaalkaasoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha ilmaha soorida sidoo kale dadka qaarkood hoyooyinka qaar aan dhehe waxaa jira inay isticmaalaan wwaxyaabaha sooridahadii aad tahay qof uurkiisoo yar waxaa kuu fiican inaad ka dheeraato waxyaabahaasoo kale isha allah kheyr cajalad kalan ka sameyn doonaa oon faafaahi doono hadda waxaan kasii hadlaynaa oo kale ilmaha soo dhacaan ama ilmaha dhiciske sidee lagu ogan karaa ilmahaas inay yihiin wiil ama inay yihiin gabar ilmaha markay soo halaabaan inta badan Eh, waxay u badan yihiin in hooyada ay biig baxdo ugu yaraan markay tahay laba bilood ilaax bilood afar bilood ilaa n bilood ilmihii way awuurmeen oo waxay naqanaysaa xinjir ama cad yaroo hiilib ah marka sideed ku fahmi kartaa haddii aad tahay qof ilmihiisoo yar ama saddex bilood ha ahaato ama afar bilood ha ahaato sidee ku ogaan kartaa hataa laba bilood waxaad ku ogaan kartaa ilmaha soo halaabeen inay yihiin wiil ama ilmaha soo halaabeen inay yihiin gabar waxaad ku ogaan kartaa wasaqdaaskaa soo baxayso dhiigaas sii socdo waxaa ku jiro xinjir xinjirtaas waxay leedahay calaamad lagu fahmi karo inuu yahay wiil iyo inuu yahay gabar calaamadaas lagu fami karaawaay taayaa taay hilibka ama xinjarta ay kaasoo baxday mid isku xiran sida baloonidoo kale ah cunugaas waxa waaye wiil waaye sababta waxay tahay wiilasha inta badan hataa markay weyn yihiin oo urkaaga ay ku jiraan iskaan aad korto inta badan waa lagu wareeraa hal idhifmaahin inta badan lama sheego cunug caloosh ku jiro sababtan waxay tahay wiilashu way isku xiraan in badan ilmaha markii iskaan la saara hooyada ay wiil ay wado looma sheegi karo sababta waxay tahay lugahooda ooay isku xiran yihiin markay yaryihiin oo bilo bilooyinka aan soo sheegay sadex bilood afar bilood waxaad ogaaneysaa inuu cunuga uu yahay sida balooni oo kale cunugaas hadoo yahay ama xinjar sida balooni oo kale hadii kaasoo dhacdo waxaad ogaanaysaa in cunugaasuu so yahay wiil <tane> la wa wa la ha -ha la tan labaad intii aanu gudagalin olaalaha qaaliga meel walbaa joogtiin waa walaashiina musubersalmaantu hadi aad igu cusubtii sabskribeka isaara w a faadi doontaasoo dhawaada asxaabtiina kal usheergaray insa alla keyr soo dawaada tan labaadwaay taay sidlau kradiay tahay ilmaha soo halaabeen gabar waxaa lagu ogaan karaa maadaamaay tahay wiilka inuu naqan karo sida balooni oo kale haddii ay kaasoo dhacdo xinjir oo kuusan waxaad ogaaneysaa inuuyahay wiil ad nqato hilib oo sida o londo kale kuusan had nqto waaadaanalgabaha waaad ku ogaan kartaa mar ale mark ilmaa kaasoo halaabaan ilmaaoo alaab n gbryiiainay noqato sida beerk aleaamarkbeerka suuq a kasoo gadanysid wuxuu leeyahay beerka sida waa weynyahay wuxuu leeyahay sida w kala baxsan oo kale yacnii hilibka beerka ma isku dhegna gabadhana markay tahay exinjir sidaasoo kale waaye ma isku dhegsanaa oo way kala baxsan tahay ma ahan wax kuusan waa wax sida beerkii oo kale u weyn inshaa allah kheyr waxaan rajeynaa inaadifaahantaan aadna ogaan doontaan hadda iyo wixii ka dambeeyo ilaaha naga haaye xanuun ayay leedahay